kulanka laba geesoodka sida wada jirka u dhaxmaray guddiga joogtada ee golaha wakiilada iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha gudaha ee abniga ayaa salka ku hayay kadib dhanbaal yarma oo saraakiisha sarsare ee wasaaradda arrimaha gudaha uga yimiday guddiga joogtada ee golaha wakiilada kaasoo salka ku hayay kadib markii wasaaradda arrimaha guduhu ay cashuur dheeraada dul dhigtay shirkadaha yaryar ee gudaha dalka ku sifeeya biyaha kulan xog wareysi oo saacada qaatay markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani iyo waxa lagaga wada hadlay xildhibaan axmed bulaale oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiirka arrimaha gudaha iyo abniga somalilan halkan waxaa nala jooga wasiirkii daakhiliga iyo wasiir ku-xigeenkii isna daakhiliga arrimaha maamulka gobollada annaga u yeedhnay guud ahaan wasaaradda iyo sida u shaqeyso iyo dhibaatooyinka yaalla baan wax ka weydiinay kulli arrin gaaro aanu iyadana wax ka weydiinay way jirtay oo ah buug ka taagan cashuuraha warshadleyda iyo dowladda hoose ka dhex taagan taana waxbaan ka weydiinay runtii kulankaanu isugu nimid ee kulan shaqu ahaa maaha press conference ama shir jiraay wasiirka iyo ama wasiiradoo dhamma marka dayaad wax weydiinaysaana dee xafiisyadooda lagu weydiinayaa oo ay shirshiraad lagu qabanaya ama waxay su-aal lagu wada lagu weydiinaya kulanku intaasu ahaa sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiiladu waxaanu halkan waxaanu joognaa golaha wakiilada xafiiskii guddiga joogtada waxaanu halka u nimi warqaday noo soo diray guddigu oo ay rabeen inay su-aalan naga weydiiyaan arrimo marka ay u arkay inay muhiim yihiin ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aan ku soo rognay warshadleyda biyaha taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay guddiga ugu yimaadeen tiina sidii ay naga ahayd ayaanu uga jawaabnay waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay inay ahayd inaanu u aragno inay tahay mid macquula waa cashuur tan layaho khidmadda ama xashiishka xashiish maxaytu khidmadda xashiishka arrintaas ayay la xidhiidhay oo markaa ay hubinayeen in ay sharci tahay inaanu soo rogno cashuurta sidaasa tiina waanu ka jawaabnay oo wixii sharciga loo banaynayana waanu tusaalaynay arrimaha iyo arrimo yaryar oo kale oo isla howlaha wasaaradda ah ayay wax naga weydiiyeen marka laga yimaado xog wareysi ay labadan dhinac sheegeen inay ka yeesheen cabasho ka soo yeedhay ganacsatada warshadaha yaryar ee gudaha dalka ku sifeeya biyaha ma ay jirin bayaan caday ka soo saareen cabashadani ka timiday ganacsatadan iyaga ah ee gudaha dalka ku sifeeya biyaha waxayna hadalkooga ku soo ururiyeen keliya waxaan ka yeelanay xog wareysi khadarka afrikalisan tv hargeysa